kulanti wacan oo wanaagsan daawaday meel walba aad joogtid ku soo dhawoow barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka oo xilliyadan oo kale aad maracadde show aad ka daawato qodobada xilligan barnaamijka kugula wadaagi doona waxaa ka mid ah dowladaha masar iyo turkiga oo ku sigtay inay iskugu dhacaan biyaha mediterranean-ka dhowlo tuskii lagu magacdaray modeza ee masar uu hoggaaminayay iyo sidoo kale maraakiibtii isku dhacay gudaha biyaha badda ee mediterranean-ka ayaan kugula wadaagi doonaa barnaamijka qodobada kalena waxaa ka mid noqon doona madhabba in hoggaamiyaha dowladda iiraan ayatullaahi cali khamani uu awoodda maamul ee dalkiisa u gacangeliyay wiilkiisa sabab la xiriirta caafimaadkiisa qodobada kale waxaa sidoo kale qayb ka ah boqortooyada sacuudiga oo beenaalo ku tilmaantay ra-iisul wasaaraha yuhuudda benyamin netanyahu wararkii ugu dambeeyey ee dhaqaalaha tirada badan ee hubkii laga burburiyey dowladda armeeniya oo la sheegay inuu ku dhow yahay $5 bilyan maxamed dahlaanka ku sugan gudaha imaaraadka carabta oo doonaya inuu ku noqdo gudaha falastiin si uu u noqdo madaxweyne iyo sababta laba ka mid ah wariyaal u dhashay dowladda raashka lagu xiray gudaha dalka turkiga mar kale ku soo dhowo falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka waagaag daawaday waxaan ku hormari doonaa macluumaadka ku saabsan boqortooyada sacuudiga oo beenaalo ku tilmaantay ra-iisul wasaaraha yuhuudda benyamin netanyahu taliyihii hore hay-adda sirdoonka ee dowladda boqortooyada sacuudiga ninka lagu magacaabo turki alfaysal ayaa waxuu ka soo horjeestay macluumaadka ku saabsan in boqortooyada sacuudiga ay doonayso in xiriir ay la samaysatay israa'iil waxaa sidoo kale uu sheegay in been abuur ay tahay kulanka lagu eedeeyay dhexlasugaha boqortooyada sacuudiga maxamed bin salmaan inuu la yeeshay ra-iisul wasaaraha yuhuudda benyamin netanyahu waxaana uu ugu yeeray inuu yahay ra-iisul wasaaraha yuhuudda nin beenaalo ah arrintan waxay timid kadib markii wareysi uu siiyey telefishinka c n n waxaana taliyihii hay-adda sirdoonka boqortooyada sacuudiga uu sheegay in macluumaadyada sida qarsoodiyaha loo bixinaya ay tahay kuwa been abuura oo boqortooyada sacuudiga la doonayo in lagu bahdilo siduu hadalka u dhigay waxaana uu gebi ahaanba uu ka soo horjeestay xogta ku saabsan in netanyahu iyo maxamed bin salmaan ay ku kulmeen magaalada niyum halkaas oo mashaariicii boqortooyada sacuudiga ay ka wado taliyihii hay-adda sirdoonka waxaa kale uu shaacu ka qaaday in ra-iisul wasaaraha yuhuudda benyamin netanyahu uu yahay nin beenaalo ah islamarkaana ka been sheegaya kulamada uu sheegay inuu la yeeshay boqortooyada sacuudiga hadalkiisan ayaa wuxuu ku soo aaday xilli toddobaadkii lasoo dhaafay ay macluumaad la wadaageen warbaahinta wasiirro ka tirsan maamulka yuhuudda israa'iil taasi oo ku aadan in galbeedka boqortooyada sacuudiga ay ku kulmeen ra-iisul wasaaraha yuhuudda benyamin netanyahu iyo dhexalsugaha boqortooyada sacuudiga maxamed bin salmaan arrimo dhowro ah oo ay ka mid yihiin isku dhaca dhexmari gaaray turkiga iyo sidoo kale masar ayaan goor u eegaynaa balse markaan arrimaha iiraan aan eegno wararka naga soo gaaraya gudaha dalkaasi iiraan ayaa waxay daahay ay ka rogayaan in hoggaamiyaha sare ee dowladda iiraan ayatullaahi cali khumeyni in la filayo in uu awoodda maamul uu ku wareejiyo wiilkiisa sababo la xiriira caafimaadkiisa oo hoos u dhac aad u weyn uu ku imaanayo sidauu bartiisa twitterka uu ku soo qoray wariye iiraani ah oo lagu magacaabo maxamed ahwaze kaasi oo bartiisa twitterka ku soo qoray macluumaadkan maalintii shalay twitterka ayaa wuxuu ku sheegay in 81 sano jirkani maamula dowladdaasi iiraan ayatullaahi cali khumeyni in ay xaalado caafimaad ee iminka ay la soo darseen waxaana uu sheegay taasi walaac xoogan inay ka muujinayaan mas-uuliyiinta dowladda iiraan waxaana lagu warramaya in iminka uu ku wareejinayo wiilkiisa sayid mutaaba xuseyn khumeyni oo 81 sano jir ah waxaa kaloo lagu warramaya in caafimaadkiisa dhanka wadnaha ay waxyeelada ugu badan iyo baqdinta ugu badan laga qabo waxaana taasi ay keenaysaa baa la leeyahay in iminka wiilkiisa uu talada dalkaasi uu ku wareejiyo si ku meel gaara ma jirta jawaab rasmi oo ka soo baxday iiraan dhinaca kale wararka naga soo gaaraya gudaha dalka ciraaqna waxa ay sheegayaan in taliyaha ciidamada qudus force loo yaqaano ee dowladdaasi iiraan in booqasho uu ku tegay gudaha dalkaasi ciraaq waxaa lagu warramayaa inuu la kulmay ra-iisul wasaaraha ciraaq iyo sidoo kale xubno kale oo sarsare oo ka tirsan dowladda safiirka dowladda iiraan u fadhiya gudaha dalkaasi ciraaq iraad maseeda ayaa telefishinka al calam waxa uu la wadaagay macluumaadka ku saabsan in maajar jeneraal ismaaciil khaani uu booqashada intuu ku joogay gudaha dalkaasi ciraaq uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaasi ciraaq ayna ka wada hadleen arrimo dhowra waxa uu sheegay in dowladda iiraan marnaba aysan faragelin ku haynin arrimaha gudaha ee dowladdaasi gaar ahaana bannaanbaxyadii ugu dambeeyey ka dhacay gudaha dalka ciraaq laakiin waxa uu sheegay in arrimo dhanka ammaanka ku saabsan ay ka wada hadleen arrintan waxay imaatay iyada oo dhowaan magaalada teheraan duleedkeeda lagu dilay saynisyahan nukleerka dowladda iiraan si weyn kaga caawinaya kaasi oo lagu eedeynaya in israa'iil iyo sidoo kale imaaraadka carabta ay door ay ku lahaayeen dalkiisa dowladda iiraanna ay sheegtay jawaab inay ka bixin doonto
wararka aan ka helayna biyaha dhanka bariga Mediterranean ka ayaa waxay shaaci ka qaadayaan in xubno ka tirsan saraakiisha sarsare ee ciidanka ilaalada Qubrus laga soo xirtay in ay isku dhici gaareen ciidamada badda ee dawladda Turkiga iyo kuwa dawladda Masar ee qaybta ka ah howlgalka wadajirka ee dawlad tooska lagu magacdaray Budiza 2020 kaas oo ay ka qayb qaadanayaan dawladaha Greega, Qubrus, Masar, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Faransiiska Shilkan ayaa la sheegay in uu dhex maray labada markab ee lagu magacaabo Oliver Hazard, kaas oo ah markab ay leedahay dawladda Masar iyo markabka ciidamada badda ee dawladda Turkiga. Xogta gaar ahaaneed ayaa waxay sheegaysaa in markabkan ee dawladda Turkiga ay leedahay in la sheegay in uu ahaa mid lagu magacaabo Camel Rice, kaas oo la sheegay in la doonayo in lagu bahdilo biyaha dhanka bariga Mediterranean-ka. Maalintii shalay waxaana lagu warramayaa in markii dambe ay isku dhaceen markab kale, kaas oo waxyeelo yar ay ka soo gaartay isku dhaca markabka sida xogta iyo macluumaadka lagu helayo. Muqaalada iyo sawirada la soo bandhigayna waxa ay muujinaya markabkani oo qayb geys ah looga dhacayo waa markabka Turkiga uu leeyahay, kaas oo ku dhacayo mid ka mid ah maraakiibta howlgalkaasi ee dawlad tooska wadajir ka qayb qaadanayay. Isku dhacan ayaa la sheegay sidoo kale inuu ahaa mid halistiisa lahaa, kaas oo sababay in maraakiibtaasi kuwa ilaalinaya ee ciidamada badda dawladda Turkiga ay rasaas ku furaan howlgalka dawlad tooska ee halkaasi ka soconaya. Ma jiro jawaab rasmi ah oo Turkiga ka soo baxday. Warbaahinta Greek ayaana soo bandhigaysa macluumaadka ku saabsan in markabkani laga leeyahay dalka Turkiga la doonayay in biyaha dhexdeeda lagu bahdilo. Dawladda Turkiga waxaa lagu warramayaa inay soo gabagabeysay dhismaha 81 kilometir oo darbi ah oo ay ka dhiseyso xuduudda dhanka bari ee kala wadaagta dawladda Iran. Lama garanayo sababta dawladda Turkiga ayaa soo gabagabeeyay dhismaha darbigaani la sheegay in sababa amaan darteed loo xiray oo 81 kilometir ah dhanka bari ee xuduudda dawladda Iran ay wadaagaan ayaana dhismahani laga dhisay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dawladda Turkiga ninka lagu magacaabo Suleyman Soylu ayaa sidaas u sheegay warbaahinta. Waxa uu ku soo qoray bartiisa in darbigaana oo laga dhisay gobolka Agri liiraado oo dalka Turkiga ka tirsan in la soo gabagabeeyay dhismihiisa arrimo amaan ayaana ugu badan tahay in Turkiga dhismahaasi uu sameeyay. Warbaahinta Anadolu ee dawladda Turkiga waxay soo bandhigaysaa in dhaqaale gaaraya $5 bilyan oo dollarka Mareykanka uu ku kacayo hubkii tirada badnaa ee laga burburiyay dawladda Armeniya intii uu socday dagaalkii Nagorno-Karabakh ka dhacayay. Dagaalkaasi oo bilowday 27-kii bishii September ayaa la soo gabagabeeyay kadib markii wadahadal ay saddex geesood ay yeesheen Armeniya, Azerbaijan iyo sidoo kale dawladda Ruushka, kaasoo iminka sababaya in ciidanka Armeniyaanka ay gebi ahaanba ka baxaan deegaanada gobolka Nagorno-Karabakh ee kaga sugnaayeen. Hubka laga burburiyo oo diyaaradaha drooniska Turkiga door weyn ay ku lahaayeen burburintiisana waxaa la sheegay in ku dhawaad $5 bilyan inay kaga baxday dawladda Armeniya. Maxamed Dahlan waa nin si musaafiris ahaan ugu nool gudaha Imaaraadka Carabta lana shaqeeya Imaaraadka Carabta. Waxaa lagu warramayaa in hadda uu doonayo in dib ugu laabto dhulka Falastiiniyiinta maadaama markii si horeba uu ka soo jeeday. Waxaa kaloo lagu warramayaa in la saxiixay heshiis ama qorshe ku saabsan in laga dhigo madaxweynaha soo socda ee dhulka Falastiiniyiinta. Waana mid la doonayo inay ku adeegtaan sirdoonka Israa'iil iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Warbaahinta arrimaha sirdoonka ka hadashay Intelligence Online ayaa sidaasi baahisay. Waxay sheegaysaa in Maxamed Dahlan la doonayo in uu dib ugu laabto dhulka Falastiiniyiinta. Bilihii ugu dambeeyay ayaa si aad loo hadalhayay Maxamed wuxuu la shaqeeyaa boqortooyada isoo taga Imaaraadka Carabta oo arrimo dhowr ah uu kala shaqeeyaa. Wararka naga soo gaaraya magaalada Istanbul ee dalka Turkiga waxay sheegayaan in laba ka mid ah wariyaal u dhashay dowladda Raashka in xabsiga la dhigo oo booliiska ay xireen. Waxaa lagu warramayaa in ay halkaasi doonayaan in film ay ku duubaan, laakiin iyagoo ruqsad aan ahayn baa la sheegay in diyaaradaha drooniska way isticmaalayeen inay ku dulkiciyeen aagag ay mamnuuc ka tahay diyaaradaha ama waxyaabaha kaamirooyinka in loo adeegsado. Sidaasina waxaa baahisay warbaahinta Euronews. Falanqayntii siyaasadda ee arrimaha sirdoonka waa naginta. Qaybtan qaybta intaan ku kulmi doona nabadgelyo.